maanta ay taariikhdu tahay 20ka bisha 10aad ee 2020ka wuxuu tababar maanta noogu soo gabagabowayaa xarunta baarlamaanka dowladda gobolka Jubaland tababarkaas ay noo qabatay hay'adda UNSOM ee waaxda xuquuqul islaamka xafiiska Kismaayo runtii ujeedka tababarkan ayaa wuxuu ahaa si la isu waafajin lahaa xeerarka caalamiga xuquuqul islaamka iyo kan dowlad goboleedka Jubaland runtiina waa tababar wuxuu ahaa aqoon kororsiga oo aad u wanaagsan oo ah ku saabsan xuquuqul islaamka xaqa uu qofku leeyahay iyo waxa lagu leeyahay noloshiisa nabadgelyadiisa caafimaadkiisa daryeelkiisa arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo si uu qofkan ugu noolaan lahaa amni runtii waa tababar wuxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan waana u mahadcelinayaa runtii hay'adda UNSOM oo noo qabatay qaybta waaxda xuquuqul islaamka oo noo qabatay waa tababarkii ugu horreeyay baarlamaanka labaad loo qabto waxaan ka codsanaynaa hay'adda UNSOM iyo hay'adaha kaleba in si aqoonta baarlamaanka kor loogu qaado aanu helo tababaro caalami ah kuwa gudaha ah iyo kuwa dibadda ahba runtii qofku waxaa kordhiya aqoonta waa tababarada iyo xeerarka caalamiga soo u barto ola jaanqaado qofku wuxuu ku noolaan lahaa iyo xaqa isaga lagu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay uu kala ogaan lahaa.